qofkii la leeyahay deegaankii waa reer oo golihii wakiiladu waa reer oo to some extent madaxweynihii waa reer oo xitaa la sii faallaynayo la leeyahay haddii reer hebel madaxweyne noqdo reer hebel waa inuu sii noqdaa la oran maayo hadda madaxweynaha kasii dambeeya kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo suu duruufta inooga saari karaa maxay tahay waxa la leeyahay may reer hebel unbaa ayaa halkaa imanaya reer hebel unbay noqonaysa waa markii horeysay qof somaliland gaari jiiro ayaa kolkaa ninkii gaariga reerkiisii caaqilkii wax jeeday baa yidhi aniga ma bixinayno beeshayada waayo baa layidhi wuxuu yidhi annaga wax xeerkayga kumay jirin waxaanu soo iibsaday oo dadka jirsiinaya wax xeerkayga ku jiri maahe marka ma bixinayno laakiin haddaad eegtid innaga somalilan nidaamka aynu samayso noo dhan wuxuu xoojinayaa qabyaalada ayuu xoojinaya structurist jiro dhan baa xoojinaya taasina markaa waxay keenaysaa inaanu meeshii ka bixin oo qofa markii dhaweyto saalaha soo qaadanayay arrimaha xafleen mustafa ahaa arrimaha magta iyo waxyaabaha la midka xeerka iyo qabiilka berigii hore xidhiid baa ka dhexeeyey waayo wuxuu ahaa xeerku inta beesha meel wada degeni jifada meel wada degeni waxa iyada dhexdeeda ka dhexeeyey iyada dadka la deriskaa waxaa ka dhexeeya baahayd wayna yaqaaneen waxa xeerka ku jiray iyo waxaan xeerka ku jiray saalaha in siinaya beri dhaweyto bartay anoo wax baalbaalaya nin hindiya oo maxkamadaheena sare joogi jiray kasoolo ka ahaan jiray ayaa qoray waa markii horeysay qof somaliland british protectorate corda gaari jiiro ayaa kolkaa ninkii gaariga reerkiisii caaqilkii wax jeeday baa yidhi aniga ma bixinayno beeshayada waayo baa layidhi wuxuu yidhi annaga wax xeerkayga kumay jirin waxaanu soo iibsaday oo dadka jirsiinaya wax xeerkayga ku jiri maahe marka ma bixinayno dee ninkiina boqol halaad baa loo haystaa dowladda ingiriiska waxay doonaysaa in la helo in xal loo helo maxkamaddu gala maxkamadihii saddexdii darajo maxkamaddu olaba waxbay ku xukuntay maxkamaddu way ku raacda waxay tiri laguma leh waay xeerkii marka la eego reerka kii dhexeeyey yuuba qoraanina waa lasla yaqaanaa alaabtan soo iibsado dadka jirsiinaya xeerka kuma jiro maxkamadna way diiday waxay tiri may waa lagu leeyahay laakiinse philosophigii ama doodii odayga caaqilkaha may burini waxay odayga uu saxan yahay xeerka kuma jirto ya laakiin maadaama alaabtan cusub tahay oo la isjirsiin doono waa in hadda lagu daraa xeer halkii baynu weli inagu dabad hayna hadda haddii qof jiro wax laga soo ururinaya waa xeerka waa halkaasay ka soo bilaabanta maxay taasi ku fahamsiinaysaa nidaamkan qabaliga iyo xeerka wax laysla yaqaanu ahaayo waxa aan idinka dhexaynin haddaad xanuunsatid inaan dawo lagu siinin haddaana xeerka ku jirin laguma siinayo laakiin haddaad qof dishidin magta lagaa bixiyaa way ku jirta haddii la isdilo in ciidan laguu soo diraa xeerka waa ku jirta ya laakiin iskuulka in lagaa bixiyaa kuma jirto saas waa innaga dhibta inagu dhacday waxa weeye qodobkii aad ku taartay professor markii gumaystuhu yimi qabiilkii wuu hubeeyey haddeeg markii hore leefl buu taagnaa dadku isla garanayaan laakiin wuu hubeeyey si inoo maamulo ayuu hubeeyey oo dabadeedna waa ka gaadhsiiyey heer uu diiwaan geliyo cuqaasha ya haddee waxaynu aada u naqaanaa oo aaminay in caaqilku yahay dhaqan aynu inagu leenahay laakiin haddaad dib u eegtid ciddii horeysay caaqil samaysay waxay turkiga dhulkeenna cidda sidan u farabadisay iyo jifo walba tiri wayna caaqliyeelataana waxay ahayd ingiriiski ahayd way of control ba isagii markuu tegey dadka siyaasadda ku jira weli waxay isticmaalayaan qabiilkii bay isticmaalayaan si ay wax u xukumaan hadda eeg qabiilkii bay isticmaalayaan waynaan dadku meel isugu iman waynaanay isku sigu fakerin waa labadaa kuuliga ahay waynaan dani ka dhaxayn ilaa haddii dani ka dhaxayso loo codayn maayo qofkii waynaan dani ka dhaxayn waa lakala ilaalinaya labadii qof waa lakala ilaalinaya marka waxay noqotay nidaamka qabaliga waxay noqday aaladan xooga oo dadka lagu kaantaroolo dadka lagu kala ilaaliyo ayay noqonaysaa dadka qaarad ku talagal bay u sameynaya dadka qaarna waa replicate garaynayaanu way uun badinayaanu hadda in magaalada dowladda hoose inay ka fikiri kari weydo magaalada in laisdhex geliya waxaa laga yaabaa inaanay ka ahayn niyad xumo laakiin ay uun statusku ahaa xaalku siduu yahay in layskaga hayo ay tahay deedna degmo yaroo cusub marka la magacaabo waxaa la odhanayaa mujaahid xaafaddaa kasoo jeedo inuu bixinaha la daydayo oo markaasaa loo bixinaya hebel waa la istraaj garanayaaba haddii loo bixiyo qof kale waxaa loo arkayaa inay dhacday dembi weyn uu dhacay caasimadda hargeysa qof buu hood laga soo jeeda haddii loo bixiyo waxaa loo arkayaa inuu dhacay wax weyn waana caasimaddii dambeed ee dalkayna marka intuu sidan u hubaysan yahay qabiilku hadda halistan yahay halis badan baynu ku jiraa marka leefalka marka laga raago marka waa inaynu saddex stage mar waa qofkiiyo fikirkiisii oo delusionkan aynu aaminsannahay reer hebel baanahay anaa dadka ka sareeya geesiyaal baanu ahaan jiray waxaanaanu ahaan jiray aqtiyada lama soo mari jirin iyadu waa delusionkii qofku aaminsan yahay bulshada ka dhexaysay laakiin ta aniga yaafka aan professorkana jeclay inaan weydiiyo waxa weeye tan ah statekan wibanaysgareeyey wixiiba hubeeyey
maalkii ba markaa ayuu wala kalba ma la soo galay ma fiyuu ba waa la hubiyay aan ti wararka uu wadaa jacala professorka inaan ku xiliyo waa taas waaw asbuulki suu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa